قدوميها قبل كمروديتيه حسبك معارض كي وداني حسين آدن عدي يوحي الليبان أحمد محمد ديريه نعنع وكمي ذا مزولين تحسبك معارض كي وداني وكمي ذا قودي كاكوا بانسي ديه حنود ومشرع حسبك سي دكتر عبد الرحمن محمد عبد الله يعره ومقع عابي إن دادك الدنير تا يكونو لديقانا دا سومالي لاني قارسيان ديقها وحسبك سي بحين ايو ايا وحا يمان تا ديقك لدوان قارسيين دادك الدنير تا يباره ساميين يكونو ديقانك قنبرها يبالي قبل ليه خوص يمادا وحانا وغهرين تي ديقنا يحسبك معارض كي وداني سو قارسيي كم هاد عليي داد كاسي دانير تاهي إلهي وبلد إلهي هر أم هر أم من جيل هرتي بيد عدا هر أم من جيل هرتي بيد عدا أنا غوحان وهل كافر دجيل لو ما سوغلو أري نو ما سوغلو ديق ذا إلهي إذن كانوا دير إيجينا ماشي كود درحما إسنين أنا كود درحما إسنين وحانو دي هوس شوغنا العالم كي دارسنين دولة ده كلمية انت وح هذا لا عم بوا وانا عم بوا رو نقصو قاري مشرو waxaan ilaahay ugu maadinaynaa maanta waa farxad badan ay ilaahay noogu sugnaatay agtiisa maanta dadkii aanu sugeynay ay noo yimaadeen naala maxamed diriye iyo inanka kale xuseen aad cade aad baan idinka mahadnaqaynaa deeqda abaalaadada noo keenteen waliba na doorasiiseen ilaahay halka shan bilood baanu neelay waanu ku darayaysnay wali waxna soo eega maanaan arag waxna yiraahaa maxaa qabtaana maanaan arag hadii aanu magaalada aan hoos joogno galnana wuxuun baa la yiraahaa maxay doonayaan alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle deeqda aan loo keenteen waanu idinka gudoomnay goontii iyo gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana hadaladoodii ka mid ahaa una ku gashaa dhibka iyo dhibaatada ay qabaan soona maaratay kuna soo rogaa celiya xisbiga najitada ay kala soo kulmaan maaratay dhibaatada dadka haysa mar labaad wuxuu ugu talagalay gudoomiyuhu deeq lacageed oo ah in dadka la nafaqeeyo oo geel maaragtay loo iibiyo marka saaka waxaanu magaalada dadkii ama dadkii barakacyaasha ee soo dhibtooday waxay naga codsadeen in geela naloogu bedelay raashin hadii la haydaa raashinkaasa la idinku soo bedelaya waxaa goosateen inaan geeliini ku soo bedelno raashin insha allah bidbilahi kariim waa ku soo bedelaynaa saawi xuseen xuseen aadan cadde sheegay wax lala wax layni kaga doonay ma jiro oo aan ajee samawaadka samafal aan walba samayn jirnay marka waxaan leenahay samafalkeennaas aynu ku jiraynaa waynu insha allah bidbilahi kariim waynu ka baxaynaa diiqadaas iyo xirbarkaas iyo lugooyada waynu ka baxaynaa haddaan nasiisaan farta soo nasiin maysaan soo nasiin maysaan soo nasiin maysaan anagula ballan waxaan ku qaadaynaa weliba waxaan ballan ku qaaday maan oofin waayin inaanu barakacyaasha wax u qabanno oo nolosha nool dhaanta khaymadaha yaryar ee buulasha yaryar aanu waxriin maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa.